محمد شريف عمر او اه موادي سوماليا دو مدو سدو سنة سي شريع الدراه لوغي هستي قوري جيسا ايا وحا ماانتا سر رسمي وقوري جي قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقة مقالادة مقدشو مدنية عمر محمد عمر فليش كاس او كويا لا واحدة جبوتي اي دقمة كاران قوري جان لوري جي اي سيدة شريع الدراه دار لوغو دقنا ايا وحا كم مغضي ضيع حوغن ان كستو دادكي مددا سيفوك دقنا ايا وقلادين إن سين نبت قريله كوري جيان يغو كجوابا يا باقا دوقا مغالادا مقدشو ايها إن لاقبالي دونين إن عاصمة دو قده هيدا قفان تيديسا شارع دارا لوغا هستو دوباد بار محمود او دادكي سيدا شارع دارا دا كود دقنا قريغان لوري جي ايا باقو ديري موادنية صوماليات قريوه ودا سي شارع دارا دا لوغا هستو إن اي كوري ردان إن اي عدالد وراسدان goba kabnaadir iyo hay'adaha garsoorka si ay u helaan guriyahooda ama hantidooda waxaan diyaar u nahay furaha si shuruud la'aan ah inaan ku wareejiyo waxaan kaloon rabaa on ugu baaqa gobolka banaadir dadweynaha degan oo guri ay salaheen dhax degan si kastaba ku soo gale inay si shuruud la'aan ah ku wareejiyaan ku weelahay guriyaha lahay oo isdhaahay gobolka banaadir nabad ma aha waxaas niyadooda ka baxshaan gobolka banaadir waa nabad dowladdu waa israacday hay imaadeen guriyooda u yimaadeen gudoomiye gala wareeg furaan in badan ku soo dhaqmay gudoomiyaha degmada Karaan oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay marxaladii ay soo martay in muwaadinkan gurigiisa lagu wareejiyo wal gudoomiye waa ilaahay mahadiis horta maantay iyo maalin kaleba waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in la helo fursad lagu wada helo dadkii qof walba xaqeeda ay ku hesho qofkii dhibaatoona oo la soo xariiray maamulka gobolka Banaadir muxuu ahay annagoo wakiilka ah oo kaaga wakiila degmada Karaan maanta wuxuu ilaahay noo saqiray in aan maanta hadii ilaahay arintan oo aan la kulanay iyadoo bilaa maxkamad la'aan ah in aan dhibaato kale aan la kulmin lagu wareejiyo dhibanihii gurigiisi gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camal Jakeeti ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxa ilaahay mahadiisa ah baaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho oo ahaa qof kasta muwaadin Soomaaliyeed inuu xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay caasimadda uu helo asoona wax shuruud ah lagu xirin waxaad u jeedin guri ku yaalo ka degmada Karaan ee waaxdeeda Jabuuti in muwaadin Soomaaliyeed oo 30 sano gacantiisa ka maqnaa ee maanta maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba ee gacantiisa ku wareejin doonaan asoona wax shuruud lagu xirin ee muwaadiniinta kale ee deganaayeen eegana waxaan rabnaa sidoo kale kuwa kale oo caasimadda ku nool oo guryaha haystaan ayagana inay sidoo kale aysan ku dhibin dadka muwaadanka guryaha iska leeyihiin si nabad ah intay ku nafciyeen ay weydiiyaan cafisi misaamax ay ku wareejiyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu taagan yahay sidii ay xaqooda u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda sida sharci darrada looga haysto annaga oo wakiil ka ah madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ka shaqeynaynay in qof walba gurigiisii uu ku helo si shuruud la'aan ah way jireen dadka guryaha degan qaar nagu dhibay qaar ajnabiyaa la yiri qaar gorgortamay iyo qaar sidaan oo kale si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo shuruud la'aan noogu soo wareejiyey marka cid walba wejigii aan kala kulanaan kula macaamilaynay haddii mataqaana ay diidaan inay guryaha si fudud u wareejiyaan waxa uga saaraynaa xoog mar haddii ay caddaatay inayan guriga lahayn milkiilihii iska lahaan uu taagay haddii si dadnimo ah ay yiraahdaan sidan oo kale guriga waa ku dhaqmaynay muddo intaa la eegaan ku dhaqmaynay ciddii iska lahaydna kama xoogin markii guriga ay banneeyeen oo laga qaxay ayaan isiga meel gaaraynay heladii mataqaanaa intaan deganayna waa nalaga cafiya ama waa ka cafis dalbayna dayraan iyaguna ay ka cafis dalbaan waxaan ka shaqeynaynaa insha allahu tacaala si wanaagsan oo dadnimo ah inaan ugala wareegno furihii kuna wareejino milkiilaha guriga iska lahaa ku soo dhowow la wareegista Maxamed Sheriif Cumar ku soo dhowow furaha gurigaaga wixii aad heleedna dheh waa maxsan Maxamed Sheriif Cumar oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa lagu wareejiyey kadib muddo 30 sano ah oo si sharci darro ah looga haystay ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo kaalin ka geystay in muddo kadib uu helo gurigiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Karaan Abshir
وأنك آد جهود وقاتي وأنا أتاعن مركز تهبين إمالن نن على نك مسلم وقولي لجهزته وقولي جس أسيج ليه وليه قدومي هدق ماذا كاران هل إيه إماذا أنا قريه إذن علينا يا إيو قدومي هلانت ودلال وين أسكقاتي وسدح أسبوع أسورداي آدي هذا أسيجنا وهم هذينا وحاكل وهم هنا قلها كعنك دولتنا ما هد وين وعلينا نور سعيد تاليل ورباهين تقارن كصوماليات مقالة مقدشو.